gudoomiyihii komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdirashiid maxamed xirsi riyaraac ayaa iska casilay xilkii iyo xubinnimadii guddigaasi sida uu warbaahinta uu xaqiijiyey gudoomiye riyaraac dhalinyaro waad salaamayaa iyo saxaafadaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada reer Soomaaliland ee daawan doontana dhammaan waa salaamayaa salaan kadib waxaan maleynayaa halka idin xoqanaysaa waxa weeyaan oo ilaa shalay socotay ma dhabba ma isaxasilay marka ha waan isaxasilay dhab weeye komishkii doorashooyinka waan iska casilay marka taas waa taa qodobka labaad waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta bulshada reer Soomaaliland say u dhan tahay cid kastoo aanu soo wada shaqaynay hadday xukuumadda tahay xisbiyada tahay ciidamada qaranka tahay beesha caalamka tahay jaamacadaha tahay ardayda tahay dhammaanba iyo bulsho weynta Soomaaliland xildhibaanadii kuwii dhacay iyo kuwii soo baxay dhammaan aan doorashada u qabanay dhammaan dadka waa u mahadnaqayaa komishka doorashooyinku dee muddo aanu joognay laba sannadood ka badan waxaanu qabanay iyo doorashadaa ka wada warhayseen ee la socoteen doorashadii isku sidkanayd ilaahay mahadii ilaahay uu nagu asturay doorasho wanaagsan baa inoo dhacday arrintaas runtii aada baan ugaga mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay iminka waxaanu runtii qabanay shaqo badan oo doorashadan soo socota hadday tahay shaqaalayntii gobollada iyo degmooyinka hadday tahay tababaradii hadday tahay dhaqaalihii oo qaybihiisii aanu ka howlgalay oo xukuumaddu qayb badan noo soo shubtay runtii howl badan baanu sii qabanay oo diyaar ah halkii markii uuna ay ahayd inaanu tababaradii iyo sii wadno dhallinyaradii tababaro howlihii hore ugu dhaqaaqno ayuunbaa dee amarkan ilaahay dhacay iyo khilaafkan iyo hawshan tibi dabeedna halkaasay markaa hawshaas runtii taagan tahay waajibaadka ama waajibaadka ama xilka komishanku waxa weeyaan aada buu ballaaran yahay waxaa ka mid ah in shuruucda la ilaaliyo waxaa ka mid ah in doorashooyin xaq oo xalaala la qabto waxaa ka mid ah in cadaalad iyo sinaan dadka lagu maamulo macnaha cadaalad iyo sinaantu maaha oo keliya in sanduuqa la tiriyo codka ku jira macnaha cadaaladda iyo sinaanta iyo waxa weeyaan from the grass root halka u hooseysa shaqada u hooseysa shaqaalaynta dhaqaalaha awaamiirta nidaamka wada shaqaynta waxaasoo dhan baa ka horreeya in sanduuqa la tiriyo hadday waxaa ka xumaato cadaaladdu ama waxa ay ka xumaado nidaamku dee waxay noqonaysaa sanduuqa la tirinayo doorashada marka la gaarana sax noqon lano haddii aad marka hore marka runtii arrimaha khilaafka keenana kuwaasay u badan yihiin intaan doorasho la gaadhin in wixii ka horreeyey xaabadeedii iyo diyaargarowgeedii in ay runtii noqotay in laysku afgaran waayo waxaa ka mid ah horumarka komishanka doorashooyinku dee maaha baranbaynu nahay waynu koraynaa horaynu u soconaa wataa daara la dhisayo wataa shuruuc la samaynayo wataa dowladdu hor u socoto oo inaga itiraaf raadinay komishanku qayb buu ka yahay koritaanka marka horumarka iyo in wax la cusub la keeno iyo in wax la kordhiyo iyana waajibaadkay ka mid tahay kuwaasuna waxay ahaayeen runtii meelaha muran ka dhashay muran runtii dhinacyo badan leh ayaa runtii dhashay laakiin waxaan idiin sheegayaa wax waliba waxay leeyihiin barbilow ama meelay ka bilaabmaan barbilowga muranku wuxuu ahaa ilaa bilowgii komishanku bilaabmay soo socday intaaba isu dulqaata iyo isjiida iyo wada iyo isu toosiya iyo isu celiya bay runtii kusoo socotay bilaadanku dee daaqad buu leeyahay limid buu leeyahay limidku hadduu limidku gaadho dulqaadku dhammaado wuxuu dhammaadaan dee aakhirka wau qarxayaa un qofku marka muranka saldhigiisu wuxuu ahaa in runtii runtii ay dhacday in la saxeexi waayo aanu ku heshiin weyno inaanu saxeexno xeerkii komishanka lagu maamulay oo ahaa dee saldhigga iyo buddhigga
lagu wadayo xeerkan waa xeerosaadka komishanka doorashooyinka xeerosaadka komishanka doorashooyinku qodobkiisa 30aad wuxuu dhigayaa hadii aanay dhamaan xubnaha komishanku saxeexin dhaqangalma madama uu aanu dhaqangal ahayn de wax lagu shaqeeyo weelkii lagu shaqeyn lahaa maqna xeerka laba jeer baanu laba xeer buu noqday sababtu noqday waxay markii hore aanu nimi xubnuhu kala maqnaayeen waxaa lagu shaqeynayay xeer la oran jiray 20 iyo 37 labada xeer baanu ku samaynay xubnihii baa saxeexay xubnihii kale markay yimaadeen xisbiyada mucaaradku waan hor dhigay waxa ku yidhi xeerkan saxeexa waa la diiday si cad baa loo diiday in la saxeexo intii aanu ku jiray hawsha yaa waxaa dhacay in xeerkii la bedelay oo lasoo saaray xeer la yidhaaho xeer 91 xeer 91 haddii lasoo saaray waxaa laga guurayaa qasaba xeerkii hore ee lagu shaqeynayay bikoos wuxuu ka hor imanayaa xeerka dambe xeer 91 markuu soo baxay waxaan dib u sameeyey xeerka laftiisii xeer 91 xeerka abuurmay boorame mar aanu shaqo u tagnay waan hor dhigay xubnaha komishanku kaasaan boorame hor dhigay markii soo akhriya soo saxeexa xafiiska markaanu nimi war xeerkii ma la saxeexay hal la saxeexo waa la saxeexi waayey berberaanu tagnay kanaan hor dhigay oo isbedelay waa la saxeexi waayey waxay noqotay labadii xubnood ee mucaaradku soo direen inay dhahaan guddoomiyenimadaadana ma aqoonsanin xeerkana saxeexi mayno komishankuna waa ku meel gaadhba anugu cidu meeluu ku meel gaadh u ahaa garan maaye dabeedna waxay noqotay halkaa in dee runtii uu ka dhaco khilaafkii halkaa ka bilaabmay in beyskii la waayay shaqada in markaa ay noqotay nin toocsi iyo qof waliba siduu doono ha u shaqeeyo layno wixii laysku maamulayay ama lagu kala baxayay kanu ahaa mar haddii kanu dhaqangal noqon waayay xeer 91 waxba kama sheegaya shaqada komishanka laakiin xeerka sheegaya kanu ah marka xeerkaasu sidaasaanu ilaa maanta dhaqangal ku ahay waxaan marka idiin raacinayaa ma jiro xeer iyo sharci somalilan yaalla qof walba waan jaalanj garaynaya ciduu doonaa noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare noqdaa adduuna qof walba waan jaalanj garaynayaa ma jiro xeer iga qaadi karayay guddoomiyaha komishanwaxaan uga jeedaa kanu ahaa kiiga qaadi lahaa marka ninkii diiday inuu saxeexo ayaa cuskaday oo yidhi waa kaaga qaaday dhaqangallama iyadaa dembiya laynu marka hore xeer 91 ma qorayo niman looyaraayo aan maqlayo ka hadlaya ma qorayo wuxuu qorayaa sida laysu dooranayo wuxuu qorayaa hal xaraf oo ah guddoomiyaha iyaga iska dhex dooranaya iyo guddoomiye ku-xigeenka laakiin waa marma waa marka aanu guddoomiya joogin oo komishanku cusub yahay haddii meeshii guddoomiya joogo ma labaa layska dul dooranaya waa in la helaa xeer lagaga qaado kii hore xilka marka xilka laga xayuubiyo guddoomiye la doortaa maadaama aanu xeerkii qodobkan la cuskanayay 17aad uu sheegayo in guddoomiyaha xilka lagaga qaadi karo aanu dhaqangalba ahayn oo xubnihii komishanku diideen inay saxeexeen haddana cuskadeen sidaa weeye saanu leeyahay cid iga qaadi kartaa anigoo anigu ka taga sidaa mooyaane iyo dee madaxweynuhu intuu guddi soo diro shaqada iga eriya xilka igama qaadi karin shaqada iga eriya oo dabeedna shaqada marka laiga eriya baarlamanku aasixiyo ee markaa aniga xilkiiba iska wada tagay laakiin waxaan la sheegayo nimankan garyaqaanada sheegtay anugu waxaan is leeyahy waa been yaqaani ay la soo fadhiyaan xaqiiq maaha wax jira maaha cid xiliga qaadi karaysana ma jirin garyaqaanada horta kolley dee dhowr nin baa ka hadadlay laakiin nimanka kale ma xusuustay nin la yidhaaho mubaarak aar waan ka xusaya oo ku celceliyo dhowr jeer yidhi waa sharci waxaanan isleeyahay arintaa inaanan ka hadhin aanu sharciga isla tagno saaxiibkay ha caddeeyo halka ay sharci ku tahay in xilka laga qaadayo bikoos dadka in la majara habaabiyo misleading lagu sameeyo sharciga been laga sheego qofka lagu gifo oo character assassination lagu sameeya maaha wax saxa marka waxaan leeyahay horta khilaafku saas uu bilaabmay xeerarkaasaana ka mas-uula meel aan sharci lahaynna lama wada shaqayn karo meel aan sharci lahaynna lama wada joogi karo meel aan dadka wax kale xukumo lagu haynna
لما وضي كرو وحن مركب سوق بجوينا يا وحن رنتي سي مك يميسان لأو بينني بدي مدح بدن وحسبي هذا معارض كاهي انت هادلان وسوتا اغان بيوحي دهان كوميشكا فرقلين بالاقوها يا دلوع دا هذا الكنا وحويان وحنون سلايا هاي انا وسانو صورنا ايو iyagu may oran laakiin saanu sawiranay waxa weeye arun baa lay jeedeeyo leey waxa magta fargelin baa lagu haya waxaan leeyahay qof weyn baanahay masuul baanaha waa lay dhaariyay maaha in la isu geefo oo ma aragtay waxaan xaqiiqdeeda lahaynin mar walba lagu celceliyo la sheego waan beeninayaa marka arintaas inaan cidina fargelin ku hayn madaxweynaha iyo xukuumaduna aanay war ka haynin waraaqdan qoray ogeyn dooc iyo dareen aanu ka haynin intaan qoray oo saxeexay aan u geeyay cidda ogeyd waxay ahayn komishinaarada saddex casho ka hor baan qoray warqadda u dhiibay saxeexaan ku yidhi way diideen markay diideenna meesha ay ahayd baan u diray midda uu ninkaa looyarkii wuxuu leeyahay waa in saddex xubnood soo jeediyaan afar xubnoodna asixisaa warqadda waxaan leeyahay saaxiibkay kan u ahaa kay ku qoray kana dhaqan galma xaggaad mari marka yaa marka maya la iska agfadhiyaya sharci mar haddaan sharci jirin dee waxay noqotay anna inaa waraaqda qoro waa runtii haddii xeerkan u saxeixnaan lahaa waxay ahayd in saddex komishinaer soo jeediso afarna lagu ansixiyo laakiin maadaama aan sharci jirin oo xeer jirin komishinaradii iyo tiimkiina aanay ogolayn in la geeyo dee meesha ku jiri mayno inaanu markaas sheegna xaq wey aad baa umahadsanaguddoomiyewaxaan ka socdaa telefishinka sahan laba su-aalood ayaan rabaa inaan ku weydiiyo muddo badan ayaad madaxweyne biix saaxiib ahaydeen dad badan waxay leeyihiin madaxweyne biix ayaa dhabarka kasoo taabtay oo isacsalaadiisa ka dambeeya oo ku xumaynaya asxaabta mucaaradka doorashada soo socota ee fooda inagu soo haysa su-aasheeda labaad waxa weeye khilaaf ayaa idin soo kala dhexgalay adiga iyo xubnaha guddiga doorashooyinka oo ku salaysan shaqaalaha guddidaasi labadaa su-aalood baan ku weydiinaya madana guddoomiye way haddaan ku horeysiiyo horta dee muddo dheer arrintaas ma jirtay muddo dheer madaxweyne muuse saaxiib maanu ahayn dhe haddii saaxiibtinaba la eegayo muddada aan runtii saaxiibka ahayn rag badan oo madax ayaa ka muddo dheer oo ka muddo badan aan saaxiib ahayn laakiin dee waxaa madaxweynihi xilka ii magacaabay xilkaa ayuunbaana runtii annaga isukaaya keenay oo aanu dee ku wada shaqaynaynay xilkana dee guddi baanu ku ahayn marka waxba kama jiraan marka iscasilaadayda anigaa u badheeday waanan idiin sheegay waxyaabaha kilifay wax qof bilaaadanay xamili laba sannadood baan soo waday sharci la-aan haddii cidi ka dambaysay labada xubnood ee xusbiyada mucaaradkii soo magacaabeen baa ka dambeeyey eeyidhi guddoomiyena ma ihid xeerkii komishkana saxiix waa meesha in lagu kala tago marka way gaadhay dee ummadda aanaan been u sheegin qaranka wixii si u celinno run u sheegno way gaadhay muusena warqadda horena mu ogeyn tanna mu ogeyn waxaba anaa ku gaadhay garaadkayga iyo go-aankayga ku qaatay waxaba anaa geeyey labadaba anaa geeyey arrinta haddaan ka gudbo intaa kaga gudbo arrinta shaqaala wuu jiray muran badan baa runtii naga soo dhex maray laba weji buu lahaa weji wuxuu ahaa waanu isku qabsannay shaqaalaha komishanka ee dalka ka shaqeeya dadkuma wada leh intaan u sheegaya bulshadan lama wada leh ummaddana kama dhexeeyo meel walba cid gaarabaa u badan cid baa iska joogta murankayga ugu horreeya wuxuu ka bilaabmay war dadkaa wax u qaybin waynu dhaaranay ummadda cadaalad baynu ugu dhaaranay cadaaladan wax ugu qaybinoo meel walba inta wada degta aynu u qaybinoo gaadhsiin haddaan for example idiin soo qaado magaalada hargeysa idinka soo qaado hargeysa taljeela kuma jiro ayuub kuma jiro gabowyi kuma jiro degaan kalena male marka dadku waxbay wada leeyihiin meelahay ka bilaabantay meelahaasay ahaayeen aanu isku qabsanay shaqaalihii la qoran la diiday la saxeexay wejiga labaad ee kale wuxuu ahaa
كوميشنر كوميشنر ذا كم يدهي روح سمي مركي شغالة لقاعدنا يشغالة خارج فضبة كي بحكم مشك والله سفرة قبل هذا اللوجو تجا والله هبين دحى امتحان بالله جا قاعدة سبيد على خارج كريا والله جا نسحية كوميشنر كوميشنر ذا كم يدهي روح سمي إنه إن الله إنتي أما وجرنا يي أما إسكوبيشة هاين هو كوي رها صعد سنين دبنا dadkii waxaan ka hadlayaa dadkii hore noo shaqayn jiray ee gobolada Joogi dabeedna dadkii ma soo codsan dad kala soo codsaday dad kala interview ugu galay xisbiyadii baa proof gareeyay markii intaas u dhacday halka la iskula soo noqday qeyla kacdo waxa la yiri dadkii hore ma soo codsan imtixaan ma jirin xisbina ma fasaxin xaqoo ka soo gelaya muwaadin imtixaan galay oo ku guuleystay baa joogay maxaad kan ku iriyeysaa ee midan soo codsan imi ka u keenaysa arinta amro badan baa ka dhacay markii aan daba galay ee aan arintii raadiyay markaatiyana wuu sameeyay ragii oo dhan weydiiyay waxaan soo xaqiijiyay in walba telefoon inta loo diray leeyahay waxba soo xareysan ujeedaduna ahayd anigu de markii dambeysa aan u fahmay ujeedadu ahayd marka dadkaas soo xareysa waayaan dadkan kalena hal la diido dad la wato waa daniga dad la wato gaara in marka meesha la soo geliyo leeyahay hebel baan ku qoray halkaana qeyla ka dhacday nimankaas waan diiday aan soo xareysan shaqaala lagu dari maayo baan kuuli lama seexayo mudane marka taasuna waxay ahayd arrimaha dhacay mudane gudoomiye in murankii muddu soo taagnaa in shaqaal commission ka dhexisa sidaad uga ka dhawaajisay iscaasiladaada iyo xubnaha kale iscaasilay laftooduba xal muu noqon kartaa commissionkii inay shaqadu sii wato maya xal uma noqon karto commissionku wax weeyaan commissionku waa garsoor garsoorkuna inuu niyad sami iyo sharci iyo go'aamo iyo nidaam ku wada shaqeeyo haddii ay ciladaas u dhacday oo ilaa halkaa la isgaaray oo waxba sharcigii socon waayey oo la saxiix waayey oo la iscasilay dee fili maayo dariiqa qura ee lagu wada shaqeyn karaa waxa weeye in shuruucda komishanka loo sameeyo oo la isku maamulo way warba sheegaya in adigu iscasilaadaadan xukuumaddu ka dhameysay isla markaasina xil xukuumaddu lagu qorsheeyay lagu soo magacaabo tuunkan maxaa ka jira waxba kama jiraan horaan uga jawaabay inaan xukuumaddu ka dambaynin arrinta ah xilka iyadu dee anigu hadda xil lay magacaabayaana ma jiro mid aan ogayna ma jiro mid aan cid ka wada hadalayna ma jiro laakiin dee waxaan ahay qof muwaadan oo wadanka joogo hadduu iska yimaado dee cidna iga mamnuucimayso ama laysiiyo laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa cidaanu haddeer ka wada hadalay iyo cid iscasilaadeeda shaqo ku lahayd iyo cid xil igu ballanqaaday cidna inaanay jirin laakiin ama xusbi ha noqoto ama urur ha noqoto ama xukuumad ha noqoto ama waxaweye nin xaydaankii hadda uu ku dhaartay ka baxay oo de madax bannaan baa noqday haddaan ururada la furay ka qayb galo iyo haddaan xisbiyada ka qayb galo iyo haddaan xukuumadda ka qayb galo iyo haddaan ganacsi iska galay haddaan shirkad u shaqeeyo xor baanahay laakiin kollibadii qof bili aadana baan wacdo taagnaan maayda arrintan ayaa ka dambeysay khilaaf kala dhex galay xubnaha komishanka doorashooyinka somalilan kadib markii guddiga xilka ka qaadeen riyar raac guddoomiye cusubna u doorteen marwa kaltuun sheekh xasan inkastoo guddoomiyihii hore ku gacansaylay tallaabadaasi cabdirashiid riyar raac oo markii hore mucaaridku ka biyadiideen magacaabistiisa xubinnimada iyo hogaaminta komishanka doorashooyinka qaranka ayaa qabtay doorashooyinkii isku sidkana ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka kuwaasoo uu ammaan badan ku helay riyar raac ayaa noqonaya xubintii saddexaad ee iska cadsiisay komishanka doorashooyinka somalilan oo guud ahaan ka kooban 7 xubnood waxaana hore iskaga casilay 2 xubnood oo kale khilaafka iyo kala dhantaalka ku yimid guddiga doorashooyinka qaranka somalilan ayaa la filayaa inuu saameyn muuqata ku yeesho qabsoomidda doorashooyinka u muddeysan dabayaaqada sannadkan oo ay haatanba si weyn isugu maandhaafsan yihiin xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridku